قدومي كحيجينك حمنا كوميشنيرسكا أقسميش وجود هذا ما يبه هذا شغالها هاي الشغالها وحنا السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي شرف يفرح حد بينوت هاي مانتا إن شغال ويني هاي الشغاله وود بلدك يو حسكا مالين توين يا قرنك سيدي توين كمي ورنتي مالين قيمة هاي لا هذا هاي عن هلكن لو سو كوبي كرين ujeedada kulankan aynu qabanay laba ujeedoon baynu kala leenahay tokowado ah inaan shaqalweynaha qaranka u hanbaliyeyno ee munaasabada 37 guurada kasoo wareegtay maalintii qarnimada Soomaaliland kuna nidaahno hanbaliyo iyo sidoo kale inaan u sheegno in ay goobaha shaqada fasax ka yihiin maalmaha sabtida iyo axada oo ah runtii maalmo qaran oo qarankan ku asteysan yahay oo kamida maalmaha uu sheegay xeerka shaqaalaha dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale shaqaalaweynaha qaranka waxaan runtii ku bogaadinayaa oo ku aamanayaa doorka weyn ee runtii ay markasta ka qayb qaataan ay ku leeyihiin xuska maalmaha qaranka oo runtii ah maalmo weyn oo mudan in runtii la xuso oo la sheego waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa dhammaan shaqaalaweynaha qaranka sanadkan in si weyn loo xuso sabtida loo diyaar garoobo axadda loo diyaar garoobo maadaama ay laba maalmood tahay labada maalmood ee xuska qaranku 18ka mayna runtii si weyn loogu soo baxo oo ay dhammaan min gobol min degmo min tuulo ay ka qayb qaataan dhammaan shaqaalaweynaha qaranku ee dabaaldegyada ka dhici doona magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinkaba shaqaaluhu maadaama ay yihiin lafdhabarta iyo halbowlaha dhaqaajiya hawl maalmeedka qaranka runtii waxay mudan yihiin in la xuso oo la sheego la'aantood runtii horumarka waddanka iyo higsiga uu waddanku gaadhay inaan iyaga la'aantood aanu suurtagal ahaateen sidaa daraaddeed waxaan runtii ugu bushaareynayaa insha allah in sanooyinka soo socdana dabaaldegan oo ictiraafkii wata runtii insha allah aynu ku dabaaldegi doono waddanka aan ku dabaaldegi doono goobaheena oo ku dabaaldegi doono goob kasta oo shaqa insha allah hadii ilaahay idhaahdo ilaahay baa mahadle oo runtii suurtageliyey in waddankeenu xasilooni iyo nabadgelyo aynu ku waarno taasi oo keenaysa markaa in qof kasta oo shaqaaleyba uu ka qayb qaato horumarka iyo higsiga runtii aynu higsanino hay'adda shaqaaluhu markasta waxay u taagan tahay runtii inay taageerto kobciso dhiirigeliso shaqaalaweynaha qaranka sidoo kalena iyaguna ay runtii adeeg hufan u qabtaan ummadda markaa reer Soomaaliland ee matalayaan markaa shaqaalaweynuhu muhiimaddaasi leeyihiin hay'adda shaqaaluhuna hadday tahay siyaasadaha xeerarka iyo wax kasta oo lagu horumarinayaba waxay tahay runtii astaan u taagan hay'adda shaqaaluhu horumarka iyo higsiga qaranka 18ka May runtii waxaynu uga qayb qaadan doonaa si weyn waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo shaqaaleeyba inuu ka qayb qaato ilaaliya nabadgelyada sidoo kalena uu noqdo qof muwaadina oo maalinta weyneynaya calankiisa huwan meel kasta oo runtii iyo goob kasta oo guryaha iyo xafiisaduna ay ka muuqdaan weyneynta iyo astaanta qaranku runtii 18ka May maadaama maalinta ay tahay qiimaha leh 37 sano runtii qaranku horumar weyn ayuu ku tallaabsaday oo ay hormood ka ahaayeen markaa shaqaalaweynaha qaranku waxaana rajaynayaa in sanooyinka soo socdana horumarka sii weyn runtii aynu higsan doono haddii ilaahay idhaahdo hay'adda shaqaaluhu hormood bay ka noqon doontaa dabaaldegyadaasi maadaama shaqaalaweyni qaranka ay maamusho hormood bay ka noqon doontaa runtii weyneynta maalintaasi hormood baynu ka noqon doonaa xuska maalintaasi hormood baynu ka noqon doonaa runtii sidii isku soo baxaasi uu noqon lahaa mid weyn oo meel kasta iyo madal kastaba laga dareemo shaqaalahana aad baan ugu mahadnaqayaa doorka ay ku lahaayeen gaar ahaan agaasimiyaasha iyo komishinaariska iyo guddoomi ku-xigeenkuba inay weyneyntaasi runtii u soo baxaan oo ay yimaadaan waxay noo ballana 3 weyneynta maalinta ilaalinta nabadgelyada iyo runtii inaynu ismuujino shaqaalaweynaha qaranku ismuujiyaan oo ka qaybgalka ay ka qaybgelayaan goobaha xafladaha lagu qabanayo runtii ay aad u weyneeyaan dhammaan isuduwayaasha jooga gobollada iyo shaqaalaha gobollada joogana waxaan ku dhiirigelinayaa
xuskaasi ka dhici doono gobolada inay door weyn runtii ka qaataan oo ay ka ciyaaraan aad iyo aad baad mahadsantihiin waxay noo balana maalintaasi oo in weyneyno waxay noo balana runtii maalintaas oo la isku soo baxo waxay noo balana maalintaas oo runtii si weyn ay u xusno